అమ్మ వాటి మన అయ్యా అమ్మ నాలద్దు అన్నట్టు మా తీసే మా సోకొస్తాను నాకు లాక్కి కాదనైనా golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa kulanka yeeshay waxa laga yeelay howlgalka dagaalanka burcad badeeda ku go'aamiyay waqti kordhinta loo sameeyay ciidamada caalamiga ah ee howlgalkaasi ku howlan fadhiga qaramada midoobay waxaa warbixin loogu dhageystay dalalka ku buhoway ciidamada jooga biyaha caalamiga ah iyo xeebaha Soomaaliya si ay u soo gudbiyaan macluumaad ay la wadaagaan saraakiisha hogaaminaysay ciidamadaasi howlgalka ka wada biyaha caalamiga iyo kuwa Soomaaliya dhinaca kale Soomaaliya waxaa kulanka golaha amaanka ku matalaya danjiraha u fadhiyay qaramada midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale oo soo bandhigay macluumaadka howlgallada la dagaalanka burcadda iyo heerka halistooda maanta ay joogto Abuukar ayaa sheegay in 4 sano ee la soo dhaafay aysan jirin afduub ama hubar ay sameeyeen kooxda burcad badeeda ah sidaasi awgeedna dowladda federaalka ay dalbanayso in si kale loogu faa'iideysto howlgalkan danjire Abuukar ayaa sheegay in la joojiyo waqtiga dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada ku buhoway ciidamada qaabilsan nabadgelyada badda ay ku wada xaajo lahaayeen waxa xiga ee howlgalkan lagu sameynayo marba haddii ay meesha ka baxday aboodii burcadda golaha ammaanka ayaa cod aqliib leh ugu codeeyay in ciidamada caalamiga ah loo kordhiyo 3 bilood ama 9 cisho sida howlgalkooda la dagaalanka burcad badeeda lagu qiimeeyo heerka ay gaarsiisan tahay awoodda kooxda burcadda ee wax afduubta Zikriye Cusmaan Cabdizakir Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.